kulankan uu magaalada Hargeysa ka furay gaasimaha guud ee wasaaradda beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Maxamed Cali Maax ayaa waxa ku saabsanaa caqabadaha ku gadaaman wax soo saarka beeraha waxana kulankaasi ka qayb galay mas'uuliyiinka socday hay'adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ee ka shaqeeya dhinaca horumarinta wax soo saarka iyo sidoo kale xubno ka socday wasaaradda horumarinta beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka kala yimid gobolada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xubno ka socday iskaashatada beeraleyda jamhuuriyadda Soomaaliland oo gorarkaasi waxa ka hadlaygaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Maxamed Cali Maax iyo mas'uul ku hadlay afka hay'adda FAW way wada shaqayn dhow leeyihiin wasaaradda horumarinta beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana ka warhamay caqabadaha ku gadaaman wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale siyaasadaha iyo ajendayaasha laga gudbi karo caqabad ku gadaaman wax soo saarka horumarinta beeraha shirkan lagaga arinsanayo caqabadaha ku gadaaman wax soo saarka beeraha runaanti sida la socotaan een umad marka ay doonayso inay horumarto waa inay marka ugu horeysa heshaa wixii ay quudan lahayd ama ay cuni lahayd runtii iyadoo taa laga shaqaadayo wasaaradda horumarinta beeruhu waxay isku dayday in la kobciyo ama waajibaadkeedu yahay baa kobcinta wax soo saarka iyadoo kaashanaysa hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa localka ah ama maxalliga ah ku hawlan wax soo saarka maantana hortayda fadhiyo beer markaanu dhiraahno oo ay ka bilaabato siinka ilaa iyo soo goyntii ilaa gaarigii rarayay waa silsilad dheer muhiimadda tababarka ama shirkan uu leeyahay labada cishe soconaysa waxa weeye bal inaanu helo maxaa hortaagan caqabadaha hortaagan wax soo saarka beeraha ee dalka saad la socotaan labadii sane ugu dambeysay xoogay xakameyn baanu ku sameynay xagga siirka waddanka soo gelaya taasoo aad garan karaysaan in ay yareynayso dhibaatooyinka ay ka mid yihiin cudurada beeraha ku dhaca ay ka mid yihiin dalag la-aanta ama wax soo saarka oo hoos dhaca taasi markaa waxay keentay in xoogay yaroo isbedela uu halkaa ka yimaado oo waddanka maanta aan oran karayno boqolkiiba sideetan siirka soo gala wuxuu soo maraa wasaaradda horumarinta beeraha oo ay leedahay aradoola leh lab lagu hubiyo tayada dadka qaar baa la yaabo oo idhaahdaa niyow mar haddii laga keenay Nairobi ama Yurub laga keenay siirkani maxaa sababa oo halkana loogu baaraya waxaad ku xisaabtantaan inaynan isku ximilan ahayn iskuna ciidna ahayn isku cudurna aynan ahayn waddamada aan soo sheegay waddan walba horumara wuxuu ka horumaraa marka tayada la eego waxyaabaha quseeya beeraha ee waddanka soo geliya meelaha lagu iibiyo shinnida weliba shinnida khudaarta yacnii waxa weeyaan waxay inta badan soo iibsadaan mid aan laga sii samayn karin shinni kale waa F1 generation F1 ama F2 generation weeyaan lakse piyo geedkoo sidiisiya maaha alxamdulillah niman baan arkay imika ka yar ganacsada oo iyagu badiyaa shinnida khudaarta ku badiya beertooda way fican kuwaasoo kalea laga gataa ta kalena wuxuu si tawar uma hayno shinni kalaa yaa kusii dhex jirto ma odhan karno waa saafi marka waxa weeyaan inay dadka ganacsatooyinka khudaarta ambasumahu waa inay xidhiir toosa la yeesha wasaaradda